Ja. Ah. Halkan waa halkii isha gob. Isha gobka. Halkan waa isha gobka. Waxaa soo baabuuri waa dalxiisayaal. Waa maalin ciida. Waxaa halkan la isugu yimid qof waliba siduu isaga nafiso oo waqtigiisa u qaato. Waa meel runtii aad u qurux badan, ha yeeshee qarashba la iska qaadayey oo ma sahlana arrimuhu. Dadkuna taasay qaarna ka noqonayeen, qaarna lacagta bixinayeen. Annana waa annagan oo annaga halkan maanta ku qadaynay.